إن waxa ugu badbaadatay su'aal ah xiriyaha qaxootiga ee hadda la iska diiwaan gelin karo waa kuwee intee dad hadda laga diiwaan gelin so in xiriyahaasi ma badna especially xiriyaha doolow ayaa dad laga diiwaan geliyaa laakiin ma badna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa insha allah hase yeeshee maalmahan shaaciye muxuu la maqnaa shaaciye maalmahan waxa uu la maqnaa number one hooyaa xanuunsaneed oo aada u xanuunsatay ilaahay ii caafiyo inkastoo hadda sidii hore aysan ahayn number two aniga xataa aadan u xanuunsaday oo maaragtay muddo lix beriya miya shan beriya ayaan aada u xanuunsanaa anigana maaragtay alxamdulilah duaa fiicanahay waxaan sheegay ugu dambi labadaas shay ayaan horta qadka uga maqnaa oo aan youtube usoo sameyneynin hase yeeshee waa wax walbana waa la socday alxamdulilah hadda hooyo way wanaagsan tahay caafimaad ay qabtaa anigana sidaa ii jeediinba waa caafimaad qabaa alxamdulilah okay so marka su-aasha ah xiro hadda la iska diiwaan gelin karo waa xagge horta hal mid waxaan rabaa inaan banbayaaniyo xeryaha etoobiya ku yaala way badan yihiin kuwo waxaa weeyaan dhankaas iyo qabr bayax shadeer iyo awbara waayo waa saddex dhankan kalena waxaa ku yaalo boqol maayo buur aaminow malkaadiida iyo hilaweyn iyo mid kale haddaanan ilowsaneyn ayaa ku yaalo so xerada dadka laga diiwaan geliyo meel waa meel yuba waa la dhahaa meelna waa transit oo maaragtay la maro oo dhexe so meelaha dadka hadda laga diiwaan gelinayo marka tagtid xuduudka etoobiya ee dalo etoobiya xiradaasi dadka hadda waa la diiwaan geliyaa oo sheekadu way socotaa diiwaangelintu way socotaa so laakiin ma ku dhihi karaa aniga dadka markii la diiwaangeliyo aada isdiiwaangelisid ood kaar qaadatid dee bil ka bacdiba maraykana tegaysaa bil ka bacdiba yurubaa tegi doontaa bil ka bacdiba kanadaa tegi doontaa ma ku dhihi karaa may kuma dhihi kari sababtoo ah markaa isdiiwaangelisid qaxooti aa tahay oo isdiiwaangeliyey oo kaar haysta wax brogaraamka ah markaa qaxootinimada aa kusoo gelisid adugu gaar ku yahay annaga maaragtay inaad noo sheegta uma baahna laakiin waxa weye adugu gaar ku yahay hase yeeshee waa isdiiwaangelisay marka mar alla markaa isdiiwaangeliso oo kaar lagu siiyo laba mid unbay noqonaysaa dadka qaarkood xerada dhexdeeda ayay joogayaan halkaasay degnaanayaan sida aniga aan ahaan jiray I never moved anig weligay ma guurin meel kale ma aadin soo xerada dhexdeeda degnaan kartaa oo meesha ayaa iska joogi kartaa dadka qaarna way baxaan oo xerada kaarkood intay dad u dhiibtaan ay karka la socdaan inkastoo marmar tirkoob uu iska socdo tirkoob iska dhacayo tirkoobka markuu jirana waa inaad xerada joogto okay so horimaa lagaa qaadaya maya horimaa barnaamijka uu ka bilaabanaya maya ama ha marka taas ayaan rabaa inaan waxyar ka sheego marka lagu diiwaangeliyo kadib waxay ku xiran tahay number one subxaana watacaala allah subxaana watacaala sida uu calafkaaga usoo dedejiyo so haddii allah subxaana watacaala calafkaaga uu soo dedejiyo cid ku hor istaagi karta ma jirto haddii alle uusan soo dedejinin calafkaagii wax kuu hagaagaya ma jiro number one taas waaye wax ka horeeya allah subxaana watacaala ma jiro inuu waxna dedejin karo waxna maaragtay daahin karo go-aankaas asaa iskale cidna wax lagama weydiiyo tan labaad waxay tahay waxay ku xiran tahay marka hadigii iyo brogaraamkaad soo sheegatay ayay ku xiran tahay tan saddexaad waxay tahay hadigii iyo actifnimadaadii bulshada aada ku dhex leedahay oo aada u barato qolyaha maaragtay barnaamijyadaasi ka shaqeeyo aada saaxiib ula noqoto aada ula falgasho ayay ku xiran tahay intaa marka lagaa helo soo calafkaaga iska sugo waayo waxaan saas u dhahayaa waxay tahay haddii adiga informationkaagii UNCR-ta aysan qaadin oo aysan u geynin Mareykanka oo aysan u geynin Canada oo aysan u geynin wadamada waddan ka mid ah wadamada Yurubta
هولكو مسوح عنايسو وايو يونت سيارتا ايادا سلكشنكا اوغوهوري ايغا سمي حوليتانكا اوغوهوري ايغا سمي دادكا فاكتوهر ايغا سوحولا مركا اي دادكا سوحولان ايي مارتي اوغوريجيان قولياها لدوهو سمي فرست انترفيوغا مارتي قيبتا مقعودا محوقها IRS no IRS ma RCN ma ahan RCN ay heedan umalinaya ayaga u gudbiyo so ayaga u gudbinayo information ka kuwaas warbixin ka sameynayo kuwaas marka hay'ad kale u gudbinayaan hay'adasi markaas ay mareekan u gudbinaysa mareekan ayaa ku soo baarayo markuu ogaado information kaagi asa marka wuxuu kugu yeeraya immigration ayaa laga sameynaya immigration ka hadad ku baasto الحمد لله ويان واحد آدي سا عافمات كدبنا هدي عافمات كاقو سحي هاينا فلايا دادي سا انتا سيد لكن وحنا وحا كوهريا سيدين هدايا ايدين شاقي اي الله سبحانه وتعالى انو عالف كاقي سود الدجيو انا اذيقا دادك اسبرتو انا اذيقا تحي قف قلقل اه انتا سدي لغاهلو هوشو ويسو عنيسا ان شاء الله ان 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 سود دعوية ان شاء الله هوايان الله سود دعوية ادبي وحنو سنتهي inka soo hadda yara caafimaad qabto laakiin in badan ayay xanuunsanaysay hase yeeshee maalmihii aniga qadka aan ka maqnaa oo dhan waxa weeyaan ilaa iyo xeer maartay xeer xun ayay gaartay inkastoo hadda aad u wanaagsan tahay laakiin ducadiina ayaa maartay wax walba lagu gaaraa walaalaha way isku duceeyaan u soo duceeya hooyaday macaan insha Allah dhammaantiina waxaan idin leeyahay welcome back asxaabta assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh